salaamu ulahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a axmed madoobe oo ka badbaaday isku day dil iyo dhammaan ciidankii amisom ee ilaalinayay oo laga qaaday farmaajo oo shuruudo ad adag ku xiray ka qaybgalkiisa shirka xalane cabdiraxmaan faroole oo deb kusii shiday muranka doorashada qodobo culusna soo saaray madaxii ilaalada musharax madaxweyne daahir maxamuud geele oo qarax lala eegtay iyo ujeeddada ka dambaysa oo la ogaaday iyo booliiska ruushka uo xiray laba boqol oo qof oo mucaarad ah oo ka arrinsanayay xaalada doorasho ee dalkaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqato like inoo saar inoo sheergaray qaybta commintigana fikerkaaga inoogu reeb adiga oo gambaleelkana furanaya sabscribena ino saaraya mar walba waxaan kuusoo gudbin doonaa xog xaqiiq ku salaysan oo aan kaga keenayno gudaha dalka iyo daafaha dunida taa oo aan filayo inaad ka bogan doonto waa xa taariikhdu ay ku aastaysan tahay afar iyo tobanka bisha maarso sannadka labada kun iyo kob iyo labaatanka warkii oo dhan wardegdeg ah oo iminkana soo gaaraya ayaa sheegaya in gebi ahaanba kenya ay isaga baxday in ay ka qayb gasho dhegeysiga dacwadda badda iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in kenya ay diiday in dhegeysigaas <ecclesiastConnellidas> ay ka qayb gasho iyagoo ka baqay in ay ku fashilmaan dhegeysiga dacwadda sidaa daraadeedna waxa ay u badan tahay in soomaaliya ay kiiska si buuxda ugu guulaysan doonto beri maadaama soomaaliya kaligeed Ay, sito, so, so, mukandon, to, da, da, ka, ay si toosa uga soo muuqan doonto maxkamada cadaalada adduunka i c j inta badan warbaahinta dalka kenya ayaa waxa ay qaadaa dhigayaan xaalada iyo sidaay ku socoto iyadoona ay soo bandhigayaan in kenya ay baqdin xoogan ka muujisay kaqaybgalka dhegeysiga da, dacwadda islamarkaana soomaaliya aee dood culus kala gasho xaalada rasmiga ah ee leysku hayo ee dhulbadeedka iyo cidda sida rasmigaa u leh wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadiena dambe eaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ee baka raalli noqdo axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa lagu waramayaa inuu ka badbaaday iskuday dil xilli dhammaan ciidamadii amisom ee ilaalinayay lagu waramayo in laga qaaday axmed madobe ayaa la sheegay mar qura in laga war helay in korontada laga jaray hoyga uu ka degan yahay xerada xalane taasi oo durbadiiba shaki aad u xoogan abuurtay iyadoo ciidamada jubbaland ay durbadiiba la xihiireen talisyada ciidamada amisom waxaana laga shakiyey askartii ilaalinaysay axmed madobe inay qayb ka noqon lahaayeen iskuday villas soomaaliya ay weerar ugu qaadi lahayd hoyga axmed madoobe uu ka degan yahay xerada xalane dad badan oo taageersan maamulka jubbaland si weynna siyaasadda ula socda ayaa sheegay iskudaygaas inuu fashilmay islamarkaana durbadiiba howlgalka amisom ay tallaabo qaadeen ciidamo dheeraada ayaa la keenay ciidamadii horena waa laga qaaday halka loo ogolaaday ciidamada jubbaland in ammaanka ay sii xaqiijin karaan iyadoo ay isku kalsoon yihiin ciidamada daraawiishta jubbaland qorshe soo baxaya ayaa waxa uu muujinayaa in villas somaaliya ay damacsan tahay in tallaabo ay ka qaado madaxweyneyaashan oo diidan aragtida la xiriirta in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo mar kale doorashada uu kusoo laabto amba in e madaxweynaha dalka xoog uu kusii haysto iyadoo sidoo kale la filayo maamulka jubbaland in uu ka hadli karo xaaladda ammaan ee madaxweynaha xilligan sida ay tahay iyo haddii dhibaato ay ku timaado cidda lagala xisaabtami doono مدحوينا مدو حليد كيسو دماذي محمد عبدالله فرماجو ايا وحا شروض ادوات ادق او كحري كاقيب كيسا شركة حلاني سيدا اي ورباين تو حقي جيان اي لوريتي لقو كالسوني هاي مدحوينا الصماليا اي كيسو محمد عبدالله فرماجو ايا ديدان شركة حلاني او او كحري شروض اي كلاشاقين ايا انقار كم اذا مدحدا ما ملقبلي تيدا مدحوينا يا يا إنشر كاس أو كدو مدح مدحتوية الصومالية يسقو تجست حالنا واركا مدا وعيس السمعة مركي أي سيد أصدر بدين سعيد دنيا أحمد مذوب عالم كنا يو قلاذين saraakiil ka tirsan villa soomaaliya iyo xildhibaano ku dhow dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne farmaajo uu diiday inuu la kulmo saciid dani axmed madoobe oo keliya islamarkaana uu dalbaday inay yimaadaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada kale shirkana uu noqdo shir loo dhan yahay sidoo kale wararka aan helnay waxaay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu madaxda maamulada taabacsan ku amray inaysan imaanin shirka waxaana maamulada koonfur galbeed iyo galmudug madaxdooda ay kusugan yihiin dalka turkiga madaxweynaha waa diidan yahay inuu ka qayb galo shirka waxaana uu saaxiibadiis kale ku amray inaysan imaanin waxaana muuqato caqabado badan oo koor gudban qabsoomida shirkan ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo warbaahinta muqdisho la hadlay dhinaca kale qoorqoor ayaa laga soo xigtay in xildhibaano reer galmudug <mí> ah uu u sheegay inay daraynsan yihiin isla markaana ay daraynsiin doonaan beesha caalamka in axmed madoobe iyo siciid dani oo keliya aysan muhiim u ahayn doorashada soomaaliya ayna mar kastaa tooda in loo meelmariyo ay qalad tahay lama oga sida xaalka uu noqon doono laakiin ilayska doorashada ayaa meel fog weli ku sii dhacaya iyadoo wakhtiga uu socdo madaxweyne farmaajo muddo ka badan bil ayuu ku sugan yahay xafiiska mana jirto doorasho rasmi ah oo la ysku raacsan yahay oo ay isku qaateen hogaanka soomaalida iyadoona shirkan ay qaabanqaabinayso beesha caalamka uu noqonayo shirkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo khilaafka doorashada in kastoo wejigiisa ugu horreeyaba ay soo ifbaxayso in fashil uu ku dhammaan karo senator cabdiraxmaan faroole oo ah madaxweynihii hore ee maamulka puntland ayaa dab ku sii shiday colaada ka taagan dhinaca doorashada isagoo soo saaray afar qodob oo aad u waaweyn oo xilligan ay qasab tahay madaxweynaha mudduxileedkiisu dhammaaday in uu raaco مدعويني يا رأي ما كبودلان كبدل أنا حتى أنا كتر صن أقل قصرة إيه مدحليت كيسو دماعدين أي قرال وصوص صاري وحاول دي ردك صاري اسماري واجد اسماري واجد إنا عدورة شذا دلكم وعند سودجي دي أفر قلوب أو حال أونو قنكر صيدو وهذا الكودجى عبد الرحمن محمد محمود فرولي او صوصار قرال يسعى يا سي ادو عن باري تلى بوي وقاضي مدحوينا كيسورة ماضي محمد عبد الله فرماجو و من سيعي مسوركن ان حل لها هدي عن انقروا الشيوله بحين تبشوي كا دكا قار faroole wuxuu taageeray heshiiskii todobaiy tobankii sebteembar labada kun iyo labaatanka lagu gaaray muqdisho wuxuuna soo jeediyey in si wadar ogol ah loo dhaqangeliyo dhanka kale waxa uu ka digay farmaajo inuu isku koobo fulinta heshiiskaasi senatorka waxaa ouu um, aaminsan yahay in horay loo socon karo haddii intaas la helo lagana gudbi karo caqabadaha ku hareeraysan doorashooyinka afarta qodob ee uu rumaysan yahay madaxweynihii hore ee puntland haddana ah senator faroole in ay xal u noqon karto doorashada ayaa waxaa ka mid a kow in shirka soo aadan ay ka wada qayb galaan dhammaan daneeyaasha ja, madaxweynaha waqhtigu ka dhacay raisal wasaaraha madaxda maamulada guddi uu horkacayo afayeenka aqalka sare iyo xubno ka socda golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha waddanka labo hu in guddi ka socda beesha caalamka uu kor joogteeyo mas-uulka shirka si ay u hogaamiyyaasha ugu caawiyaan inay isfaham buuxa gaaraan saddex in ammaanka shirka ay la wareegaan howlgalka midowda africa ee amisom iyo xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya afar in xalka uu ku jiro iyadoo oo la xaqiijiyo matalaada dhammaan dhinacyada iyo wadar ogol dhammaan dhinacyada si looga gudbo ismari waaga oloona dareero doorasho laysla ogolyahay oo xor iyo xalaala qoraalkan ka soo baxay faroole ayaa waxauu u muuqdaa in xaalada uu sii adkeynayo islamarkaana waxa uu ka agdhow yahay qoraal horay xafiiskiisa uuga soo saaray madaxweynaha dawlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani oo iminka muqdisho ku sugan madaxii ilaalada mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ayaa lagu waramayaa in qarax lagula eegtay magaalada caasimada ah ee muqdisho faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay waddada fisioni xalay oo loo adeegsaday miinada nuuca waddada dhinaceeda la dhigo laguna weeraray sarkaal ka tirsan madaxtooyada soomaaliya laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ilaaliyo gaara u ahaa kana mas-uul aha ammaanka musharax madaxweyne daahir maxamuud geele gaashaanla dhexe cumar cabdiraxmaan abuukar ayaa lagu magacaaba sarkaalka weerarka lagu qaadiyay gaarigii uu saarnaa islamarkaana dhaawac ayaa kasoo gaaray sidoo kalena laba ruux ayaa halkaasi ku dhimatay oo ka mid ahayd ilaaladiisa waxaana arrintan ay abuurtay shaki aad u xoogan xilli la fahansan yahay in sarkaalkan uuu janjeero dhinaca mucaaradka isla markaana ammaanka uu si weyn u adkeynayay musharax madaxweyne daahir maxamuud geele iyadoo daahir maxamuud geele uu ka tacsiyeyey dhallinyaradii halkaas ku dhimatay islamarkaana uu caafimaad u rajeeyey kuwii kale ee halkaasi dhaawacyadu ay ka soo gaareen iyadoo ay soo baxayso cabsi xoogan oo ku saabsan in al-shabaab ay sii kordhin karaan dhammaan beegsiga xubnaha ay u arkaan in dhaqdhaqaaqooda aad uu ugu xoogan yahay dhinaca dowladnimada ama dowladnimo jacayl aad u xoogan uu ka muuqdo ugu dambayntiina daawadayaal haddii aynu egno akhbaaraadka caalamka booliiska ruushka ayaa xiray laba boqol oo qof oo mucaaradka dalkaasi taabacsanaa kuwaa oo doorasho ka arinsanayay waxaa xiritaanka dadkan uu ka dhacay hotel islamarkaana ay isaga yimaadeen dacalada dalkaas kulanka waxay ugu diyaar garoobayeen doorashooyinka deegaanada ka dhici doona xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka antony brirken ayaa cambaareeyey xariga lagula kacay laba boqol oo qof oo ka mid a mucaaradka ruushka qoraal uu ku daabacay bartiisa twitter-ka ayuu ku sheegay inuu ku baaqayo in lasoo afjaro gaboodfalada ka dhanka ah dadka sida madaxa bannaan codkooda u muujinaya dadka ay booliiska xireen ayaa waxaa ka mid a xubno ka tirsan mucaaradka oo ku sugnaa hoteelka ay booliiska u dhaceen waxaana xubnahaas ay wa wa si weyn u dhaliili jireen siyaasada madaxweynaha iminka talada jooga booliiska ayaa la sheegay inay xireen dhammaan dadkii halkaas ku sugnaa oo aysan kala reebin iyagoo si weyn uga carooday kulanka lasoo qabanqaabiyey warkii caalamka waa naga inta oaad ku maadsantahay daawashada warkeena muuqaalkan haddii aadhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maadsad